قدوميها قربك هوانكا حزبك أعيدي قبلك تقدر هذا آذن أحمد أو ربانتا كل هاد لسيحة فيسك حزبك أعيد وكل يها قبلك تقدر أيا كدكتين مامولك دولة دهوسيتك مدى برعو عايسكين دا تيران عبشدها كسو يريسو يوينك دنيرتا أكو غناسدا سوق ورعدا ومدوينك يودن بي عبشدو دو أي سيسو تريسي إسلامركانك عبانا يدول أي ليهين وعيشيغان إناي دولة دهوسيتك مدى برعو وحين غناسدا دا قبلك تقدر أكو عصدا إناي وحتران دادك دنيرتا أي نقود dhaxnool maxay hay toolay hooyooyin ama miiriyaha ama tifiyada ka cabanaya hooyooyinkii dayarta hayo waracda oo maxay hay toolay barakeeyay maayirina murad waxaan leeyahay maayir dalku waa dalkeeni dadkuna waa dadkaagi waa hooyooyinkii duubka ku xiray waa hooyooyinkii ku soo doortay waxaan leeyahay waxa ina murad maayir inaad hoos u eegtid shicibkaaga aad ku tacadiisid aad ku tumanaysid dayarta reer burco waa dadkii duubka ku xiray waddadkii ka dhigay maayirka waddadkii ku soo doortay saadarteed waxaan leeyahay maayir dalka hoos u eeg oo danyarta hoos u eeg dadka hantiilayaasha reer Soomaaliland ma sha Allah ee dadkan lagu tacadiyeeyo lagu takrifalayo ay hortooda fadhiyaan bakhaarada waaweyn ee ay hor fadhiyaan dadka danyarta ah waxa leh dad ganacsata oo reer Soomaaliland waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliland walaalayaal idnayno ma maqna eelnayno ma qodna dadkuna waa dadkeeni waa dadkeeni danyartaha inaan hoos u eegno oo in dadkeena gacan qabano maadaama inuu dowlad dhexe wax naga caawisa haysanin gobolka Togdheer ahaan maadaama inuu maayir wanaagsan haysanin waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyay ee hantida haysta dadkeena shicibka aynu hoos u eegno inaan ku takrifalin inaan ku tacadiin waxaan leeyahay shacabka reer Burco muraad uu tagaya laakiin dalku tagi maayo dalka Burco inaga ale inagaana wixii aan dhiman insha Allah inaga ku soo xari doona dawladda kulmiyeena way tagaysaa maayirina muraadna uu tagaya inu muraadna waxaan kaga baxayaan leeyahay muraad waa tagaya burcaha ku tuman xoghayaha gobolka Togdheer hal su'aal baan weydiinayaa xoghaye ma waxa tahay afhayeen inu muraad mise waxa tahay xoghayihii gobolka loo soo igmaday geesta kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga u cidaa gobolka Togdheer ayaa ka mahadcelisay xil magacaabisteeda mahadceliyo gudoomiyahayga qaaliga gudoomiye Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe oo ii igmaday gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer ayadoo magacaygu yahay sidaad halkanba ka aragtaan Hudan Aadan Axmed waxaan leeyahay gudoomiye waad mahadsan tahay xilkaad noo soo igmatay insha Allah waan ku soo bixi doonaa idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad noogu soo ducaysaan xilkaan loo igmaday kuwa maxay tolay hore kuwii loo soo magacaabay iyo kuwa la soo magacaabi doono iyo kuwii hore u joogay xilka baynu Ilaahay xilka nagu asturo kana soo bixi doona xilka gobolka Togdheer loo igmaday Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore wararka laanta afka Soomaaliga codka Bariga Afrika Burco PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankiisa loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PC PC